gudoomiyaha gobolka taliyaha ciidamada aaggabariga gudoomiyaha gobolka haysimo madaxda kale ee gobolka waayeelka iyo waxgaradka golahan fadhiya haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bal horta marka ugu horreysa waa inaan ogaanaa ummad waliba taariikh bay leedahay qaranka dastuurkiisu waxa ugu horreeya uu xuskanayaa waxa weeye halgamadii qarankan ka soo dhacay oo ka soo halgamay oo ugu horreeyo halgankii daraawiishtu had iyo jeer halkan marka aynu joogno degaankan ama degaamo kale waxay moodaano hadda hadallada aan maqmaqlayn ahaa halkan laynagama xigo halgankii ugu dheeraa ee qarankan waxa uu ahaa halgankii daraawiishta waan ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada burco ka soo yeedhay marna wasiirka daakhiliga anagoo meeyaradan xukuma marna burcaawi baan ahay xaal baan ka siinayaa reer sool kelmadda meeyarkana waxaan ku amrayaa inuu xaal ka bixiyo sida aynu la soconno maanta ilaa shalay dhammaan gobollada reer somaliland waxay u dabaaldegayaan taageerada arrinta baarlamaanka ingiriiska ka dhacday waxaynu la soconnaa oo isweydiinaynaa arrintani maxay ahayd horta uu hoggaaminayay ninka xildhibaanka ah ee wasiirka gaashaandhigga ka ahaan jiray dowladda ingiriiska ee la yidhaahdo Gavin Williamson oo sawirkiisa haysataan qadiyaddaasi waxa weeye waa markii ugu horreysay ee dood intaa leeg laga aqbalo inay gasho ajendaha baarlamaanka ingiriiska sidaad la socotaan baarlamaanka dalka ingiriiska ee somaliland gumaysan jiray waxa weeye waa baarlamaanka ugu da'da weyn la adduunka ilaa 1000 sannadood buu jiraa arrintani waxa ay tusaysaa ajendaha dowladaha waaweyn ee noociisoo kale ah suuragal ma aha in ajendihiisa arrimo noocaasa lagaga hadlaa waa ajendo weyn oo dood baarlamaan uu soo diyaariyey uu hoggaaminayo xildhibaankaasi baarlamaanno fara badanina ay taageerayaan oo dabadeedna lagaga doodayo golaha baarlamaanka ayna ku bandhigayaan odhaahda odhanaysa iyo qadiyadda odhanaysa dowladda ingiriisku waa inay hor kacdaa oo horseeddaa ictiraafka dalka somaliland arrintan waxay kulminaysay dhammaan saddexda xisbi ee waaweyn ee dalka ingiriiska oo dowladdan iminka ka wada taliya iyo xisbiyada yaryar xildhibaanadoodoo dhan baa ka tirsanaa oo qadiyaddan soo bandhigayay waxaa laga ogolaaday qadiyaddan in dowladda ingiriiska uu joogo nin baarlamaan ah oo ninkaas oo ah waxa weeye waa wasiirka qaaradda yurub u qaabilsan dowladda ingiriiska ayaa isaguna u ahaa goobjoog oo dowladda ingiriiska u dhagaysanayay qadiyadda maxaanku idhaahdaa ee ay soo bandhigeen qadiyaddan wasiirkii dowladda ee loo soo diray iyo baarlamaanada faraha badan leh waxyaalaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in dowladda somaliland waxa ka hirgalay ay tahay dimuqraadiyad nabadgelyo iyo dowlad wanaag aad iyo aad u wanaagsan mar qura mayso waxaa ka mid ah oo ay soo bandhigeen
dowladda Soomaaliland doorashooyinkii ka dhacay ee xor iyo xalaasha ahaa inay ka mid ahaayeen doorasho madaxweyntooyo laba madaxweyne ay ku kala helaan cod 80 cod ah oo natiijada la isla aqbalay oo aan dhibaato ka dhicin oo aanay qaaradda Afrika hore uga dhicin oo xildhibaanadii arrintaasoo bandhigay ay gaarsiiyeen. Haddii madaxweynihii Maraykanka ee Donald Trump lagaga helo 80 cod, kumuu qancin dalkana xukunkiisa muu dhiibeen? Taa waxay ku tilmaameen inay caddaynayso biseylka siyaasiga ah ee shacabka ka xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland ka jirta. Maanta arrintan waxaynu ku taageeraynaa xildhibaanada gudaha iyo dabadaba. Hase ahaatee, waxaynu ka warhaynaa shacabkeenna reer Soomaaliland waxay ka warhayaan arrinkan sidaan hadda warbixinta idinku sheegay, idinkoo ka eglaya warbixintii oo dhammaystiran, idinkoo ka hadlaya maxaan ku dhahdayayaan warbaahinta idinkoo ka helaya ayaa waxaa la yaab leh inay arrintaa u midaysnaayeen axsaabta siyaasiga ah ee Ingiriiska, kuwa dowladda haya iyo kuwa mucaaridka, arrintaa way u midaysnaayeen. Soomaaliland dhaqan bay lahayd qadiyadaha maalinta qarannimada in mucaarid iyo muxaafid ba loo midaysan yahay. Maanta waxaa soo baxay in xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani, aanu qadiyadan taageeraynin oo uu ka hadlayo arrimo hoose oo Soomaaliland gudaheeda ah, oo qaarkood intooda badani aanay xaqiiqo siyaasiya oo jirta aanay ahayn. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Soomaaliland ee dabadda ku nool iyo shacabka Soomaaliland ee dalka gudihiisa jooga, siyaasiyiinta noocaasihi meel idinkulama socoto. Itijaaha aynu ku soconno ictiraaf doonkaa kuma socdaan. Itijaahay ku socdaan waxa weeye siyaasadda la yidhaahdo fadhi ku dirirka, qofna caybka, cayda iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaynu taagannay innaku maanta halkan iyo gobollada oo dhan, maanta shalayto shacabkeenna reer Soomaaliland ee Yurub ku nool oo ay ugu badan yihiin qaadintay dalka Ingiriiska, oo arrintan ay ka dhacday, inta kalena ay in badani ay timi, waxa ay fadhiyaan oo shalayta ay fadhiyeen ilmaha iyo gabadha uurka leh iyo ta umushay iyo ta waayeelka ee socon kari weyday, waxay fadhiyaan baraf iyo qabow aad iyo aad u fara badan oo mitira gaadhaya. Dadka noocaasa qadiyadooda ay taageerayeen siyaasiyiintii codka ka doonaysay waxay ka doorbideen inaanay la dabaal degin oo aanay maxaanku dhahdaayey aanay la ciidin, aanay taageerin. Miyay markaa dariiq u wada socdaan? Maanta waxaynu leenahay dadka shicibka ah, annaku waxaanu la taageeraynaa qadiyadan. Waxaanu aaminsannahay inay arrintani meel martay. Arrinta aynu leenahay waxa weeye ee qadiyadani ay daafurtay inay maanta adduunyadii golayaasha laga taliya dowladahoodii u waaweynaa inay golaheedii timi oo si rasmiya looga wada hadlayo in baarlamaankii Maraykanku, dowladdii baarlamaankii Ingiriisku inuu ku darqiyaayo oo xoog ku saarayo dowladda Ingiriisku inay horseed ka noqoto ictiraafka Soomaaliland. Waxay kale oo wakiiladeenna dalalka Yurub jooga qaarkood ay soo sheegeen inay dalalka qaarkood iyadana la filayo inay sidanta Ingiriiska ka dhacday ay ka yimaadeen oo ka soo hadashay ininta inoo fadhida dalka Finland inay iyaguna soo sheegeen. Waxaa la yaab leh
waxaa la yaab leh wasiirka dowladdu ay u diratay mar qura muu dafirin, mar qura muu ka hor imanin. Xildhibaanada aadka u faraha badan qadiyadday soo jeediyeen, isaguna wuxuu ku soo gebagabeeyey Somaliland qadiyadeedoo dhanna waanu aaminsannahay. Arrinta xisbiyada iyo doorashadana waanu ka taageernaa. Waxaana aan filaynaa muddada dhow inay doodani mar labaad ku soo noqoto aqalka baarlamaanka. Dadweynaha waxaynu leenahay gudaha iyo dabadaba marka la joogo axsaabteenna siyaasiga ah waxaynu guddigan ka midaysannahay qadiyadda qarannimada Somaliland ee xambaarsan jiritaanka ummadda, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, ictiraafkiisa iyo dadnimadiisa iyo midnimadiisa iyo nabad ku wada noolaashihiisa. Ninkaanay intaasi u dhadhamaynin Somaliland meel la kuma lahaa siyaasina ka noqon maayo. Gobolka waxaan leenahay laascaanood gobolladu ka mid yahay, waynaka maanta nabadgelyada halgan ku ciidayna ku wada fadhina, waa halgankii ummaddii soo maray. Waan la aaminsanahay raggii halgan ka yidhi waxaynu isu diyaarinaynaa laascaanood xilliga xilligan ku xiga xilliyada soo socda inay laascaanood ay ka mid noqoto cidda hoggaaminaysa qaranka reer Somaliland. Marka aynu sidaa leenahay waxaynu doonaynaa markaa inay laascaanood horseed ka noqoto nabadgelyada, midnimada, wada noolaanshaha, horumarinta qaranka. Qadiyadeennan waxaynu maanta leenahay Somaliland ha waarto ha jirto, qarankeenna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inaynu mar walba wada noolaanno, inaynuna wada jirno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.